qodobkan shirka jaraa'id ka mid aan ka hadlayno waa nasaaxo aan u jeedinayno madaxda qaranka dawladda dhexe madaxdeeda oo madaxweynuhu kow ka yahay iyo madaxda dawlad goboleedyada iyo gobolka banaadir oo ku shiraya magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay kow, waxaad eegtaan xaaladda dalku uu ku jiro, ummadda Soomaaliya dhibaatada 30 sano ka badan ay ku dhex nooshahay. Waxaad xasuusnaataan markaad doodaysaan ummadda duruufta ay ku nooshahay, dhiigga daadanaya, amni xumada dhulka oo meelo badan ka jirta, majaacada iyo gaajada iyo rafaadka ummadda haysta, shaqo la'aanta haysata. Waxa la idinka sugayo iyo shirarkan tirada badan eed wadaan ummaddiina ay idin soo dhowrayso, waxaa habboonayd muddo kooban idinkoo danta gaarka meel iska dhigaya, danta guudna aadaya, toos u aadaya, u naxariisanaya ummadda shirarkiinnu inay mar walba ahaadaan muddo kooban. Waxaan idiin sheegaynaa Ilaahay aakhira uu idinkula xisaabtami, Soomaaliduna way idin aragtaa, Ilaahayna wuu idinla xisaabtami. Waxaan ku baaqaynaa isu tanaasul, walaalnimo, niyasamaan. Waxaa la yidhi qof hadduu kufo, qof baa kicin kara oo gacanta qaban kara, laakiin ummaddan oo kuftay waxaa kicin kara oo keliya niyo midaysan, niyadiina mideeya, ujeedadiinana mideeya, shirkiinana wax muwaafaqo ah oo khayr ah oo dalka lagu badbaadinayo ha ka soo baxo, Ilaahayna haydin waafajiyo sida saxda ahay danta ku jirto, wacyigiinana Ilaahay haydin soo celiyo iyo garashad. Waxaa kelimadan ku saabsan tahay nasiixo loo dirayo madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo qaranka Soomaaliyeed ruknidu ku taagan yahay, dowladnimadu ku taagan tahay. Runtii shirarka idiin socda oo dhuusamareeb 1, 2, 3 haddana xamar la joogo, ummadda Soomaaliyeed ishay ku haysaa yididiil badan ayuuna geliyay. Wixii aada horay isugu raacdeen aada baad ugu mahadsantihiin, gaar ahaan guulihii ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug caasimadeeda dhuusamareeb ama samareeb, magacaasna waa loo bixiyey markii dambe. Laakiin waxaa muhiim ah, waxaa la yidhaahdaa al-umuur bikhawaatimiha, umuur kastaba gebagabada iyo ciribteeda unbaa la fiiriya. Xukunka ugu dambeeya, mowqifka ugu dambeeya waa midka maanta aad isfarfadhidiin oo xamar ka socda, waa inaad midnimo iyo walaaltinimo iyo dalka iyo dadka loo tiro iyo diinta iyo ummaddaana dhulka laga soo qaado maanta inaad u helisaan. Waxaad ogaatiin taariikhdu waa idin sheegi doontaa. Waxaa weeye maalmahan socda iyo saacadahaas isfarfadhidiin shakhsiyaad isu yimid oo kaliya ma ahidina, waxay noqon doontaa carabtu waxay yidhaaheen yowmun lahu maa bacdu, maalmaha ka dambeeya, maalmahaad fadhidiin, waxa aad maanta soo saartiin ayaa lagu qiimeyn doonaa, cumrigiina inta ka dhiman, intaad nooshiinna waad la socon doontaa qiimeyntaasu. Marka maanta inaad mowqif raganimale inta qaadatiin aada isu tanaasushaan, danta waxay ku jirtaa waxaad idinku isku raacdiin maanta. Siiqooyinka qof kasta maskaxda ugu jirta muhiim ma aha in mid ka mid ay guulaysato, waxaa muhiima inaad wada guulaysatiin oo aad idinku israacdiin oo aada wax isku wada raacdiin. Maanta ummadda Soomaaliyeed ay waddo cusub ay aada u jeexdiin, idinkana sharaf bay idin tahay iyo magac ilmihiinna waa u tahay, Soomaaliyana dhulkay taallaa, dhulkay kasoo kacaysaa. Marka waxaa weeyaan inaad aragtida marxaladda socod cusub ee la dhisi doono dowladda, marxaladda dhammaanaysa mid cusub bilaabanaysa, inaad aragti midaysan iyo juhdi midaysan iyo qalbi laabxarnaasho iyo dalka dadka loo danayo. Dadka madaxda ogaada kursiga intuu ku fadhiya ninka maamuus ma helo, maamuuska waxuu helaa markuu kursiga ka dhammaado kabacdi, ilaa uu ka dhimanayo maamuuska la soconayo waxay ku xiran tahay marka ugu dambeysa kursiga ku fadhiyo siduu kusoo gebagabeeyo. Hadduu kusoo gebagabeeyo tanaasulaad iyo dadku mideeyo iyo doorashooyin fiican u qabto iyo ummadda oo dhan oo taariikh u reebana intuu nool yahay magac iyo sharaf uu yeelanaya, hadduu kusoo gebagabeeyo qalalaaso iyo isqabqabsi iyo isnacayb iyo burbur sida nagu dhici jirtana, inta uu nool yahay magac darra ayaa ku noolaanaya iyo ahaanu
marka walaalayaal magac iyo sharaf aan idinla rabnaa dhammaantiini ummadda dalka iyo dadka diinta u tanaasula dalkana maaragtay ummaddana uga farxiya dhegahooda inay maqlaan midnimadiinna iyo baaqad ku midaysantiin oo idinka soo baxa maalmaha dhowo soo socda ilaahayna ha idin waafajiyo culimmaduna waa idin ducaynaysaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu kelimadeennaan waxay ku saabsan tahay saa la socotaan shirar baa ka socda magaalada muqdisho ee ku shiraya madaxdii dalka oo runtii mawaadic muhiima ka hadlahaya kana shirahaya waxaan usoo jeedinaynaa aan xusuusinaynaa cabsida alle subxaana wa tacaala ilaahi subxaana wa tacaala in laga baqo allaka baqaas ayaa asaas u ah wax kastoo hagaagaya insha allahu tacaala allah wuxuu leeyahay fataquullaaha waasbixuu daata baynakum ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala waxa dhexdiin ana hagaajiya midda labaad waxaa weeye wanaag kasta niyadda ayuu ka yimaadaa marka niyad wanaagsan in lagu doodo ama lagu falanqeeyo wax kastoo laga hadlaayo ayaa loo baahan yahay khilaafka la iska ilaaliyo khilaafku ee dalku baabi'inaya dadku baabi'inaya waxaa lagu gaari mahayo wixii qoran waa iska imaan doonaan mustaqbalka iyo siyaasadda maaragtay hamiga laga leeyahay waxaa maaragtay wax ilaahay qoray weeyaan marka wax ilaahay qoray dadka ma seegi doonaan marka in ummadda loo turo oo ummadda loo naxo oo xaaladda lagu jiro la qadariyo baan soo jeedinaynaa oo la isku tanaasulo oo maslaxadda caamka la ilaaliyo haddii maaragtay insha allahu tacaala niyaddu fiican tahay wanaagga waa la gaaraya allah subxana wa tacala waa isagii lahaa in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma haddii labada qof oo maaragtay wax ka dhexeeyaan ama wax ka hadlayaa ee niyadoodu fiican tahay oo wanaagga ay doonahayaan ilah subxana wa tacala uu gaarsiinaya marka niyadda wanaagsan